salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa jannalka dabagalka wararka waa 16-ka bisha 10-aad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Farmaajo oo qaabilay gudigii Soomaaliya ku matalayay kiiska badeena, sidoo kalena qaaday talaabo aad loogu bogaadiyay kadib markuu la kulmay caruurta injineer Maxamed Cumar Saalix. Faahfaahin kala duwan oo ka soo baxay qarax ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas'uuliyiin oo ka dhacay beledweyne. Halkee ku dambeysay xiisadii u dhaxaysay Farmaajo iyo Rooble yaase gacanta ku haya goobihii labada mas'uul ay ku loolameen? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka Puntland ganaax ayay ku soo rogeen urur uu hoggaamiya madaxweyne Saciid Deni, galmudug shaqada ay ka cayrisay mas'uul taageere ahlu sunna qoorqoorna waxa uu magacaabay guddi cusub. Haddaba muxuu yahay ujeedka guddigaasi? Waxaa ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaybta dambena waxaan ku faahfaahin doonaa: ma nin Soomaali ah ayaa fuliyay diilkii xildhibaanka UK ee dhacay shalay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Adeed ku cusubtay jannalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lagsar share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe jannalkan. Haatanna warkii oo fidsan: Farmaajo ayaa qaabilay gudigii Soomaaliya ku matalayay kiiska badeena. Madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska badeena ayaa ku bogaadiyey doorka taariikhiga ah ay ka qaateen qadiyada qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaale ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay koba cadreynka wadaniyadeed iyo mid ka midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga kaga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dalay dibadba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddiga ayaa si wada jir ah ugu duceeyay Allah u naxariistay injineer Maxamed Cumar Saalixi oo hamigiisu ahaa in goobjoog uu ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan, iyadoo Farmaajo ammaan iyo mahadcelin uu soo jeediyey qareenadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca badeena oo ugu horeyso Dr. Raisa Muna Sharmaano. Kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Baylec. Dhanka kale, Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo aad loo bogaadiyey waxaana uu la kulmay caruurta injineer Maxamed Cumar Saalixi. Madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah ubadka marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo laf dhabar u ahaa guushii aan ka gaarnay kiiska dacwada badeena: Faisal Maxamed Cumar Saalixi, Faaduma Maxamed Cumar Saalixi iyo Ismaaciil Maxamed Cumar Saalixi ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey maamuuska uu sameeyey iyagoo xusay ahmiyadda ay u leedahay guushii taariikhiga ah aynu ka gaarnay kiiska dacwada badeena. Farmaajo ayaa xusay in halyeey Maxamed Cumar Saalixi uu ku suntan yahay baal dahaba wadaniyad, daljacayl iyo ilaalinta hantida qaranka, waxaana uu tilmaamay doorkii uu kasoo qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalkeenna. Markana beledweyne, qarax ayaa goor dhow ka dhacay magaalada beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan maqaaxi ku dhegan saldhigga ciidamada booliska ee magaalada. Qarax oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa ka dhashay khasaare, dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan inuu ahaa qaraxan miina la dhigay saldhigga, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo kale ah duqii degmada Feerfeer, Khaliifa Muumin Graad iyo haweeney maqaayadda lahayd ayaa ku dhintay qaraxa. Sidoo kale, qaraxa waxaa ku dhaawacmay mas'uul ka tirsan maamulka degmada Feerfeer, taliyaha saldhigga booliska degmada beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud iyo askar kale, siday xaqiijiyeen goob joogayaal. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta, baaris ayay bilaabeen si ay u ogaadaan sidii u sahlanaatay in miino la dhigo goobtaasi oo ah meel amnigeeda ay ilaaliyaan ciidamada ku sugan saldhigga booliska. Dhanka kalena, xiisadii u dhaxaysay Farmaajo iyo Rooble halkee ku dambeysa? Maxaase ka cusub gacan ku haynta goobihii ay ku loolameen? Warkaasi wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna.
aad baad u maasantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka daawadayaalaha, tan markaanu sii aan baqaano qodobada warka janalkana. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen rooble, waxa uu loolan xoogani uu ku dhexmaray gacan ku haynta awoodda dalka. Inta ay taagnayd xiisadda farmaajo iyo rooble, meelaha sida aadka ay iskugu hayeen ee khilaafkoodu saameeyey waxa ay ahaayeen hay-adda nidaam wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda. Khilaafkan oo markii hore ka bilowday hay-adda nidaam ayaa ku baahay laba goobood oo kale, wuxuuna ra-iisul wasaare rooble uu ku guuldareystay in Bashiir Goobe oo uu magacaabay nidaam uu geeyo xarunta taliska. Hay-adda nidaam ayaa waxaa hadda gacanta ku haysa koox ciidan ah oo taabacsan farmaajo, waxaana taliye ahaan uga shaqeeya Yaasiin Fare oo madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaado u magacaabay si ku meel gaara inuu hogaamiyo hay-addaasi. Hase yeeshee rooble ayaa asaguna ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda, halka farmaajo awooddiisa iskugu aruurtay hay-adda nidaam oo keliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana si aan looga adkaan loolanka ciidanka wuxuu Cabdullaahi Nuur u magacaabay wasaaradda amniga, waxayna sidaasi ku raacday danka rooble, taasi oo loolanka labada nin kala gacan sareysiisay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ayaa la safteen rooble, iyadoo warbaahinta dowladda laga mamnuucay hadallada iyo qoraalada farmaajo ee ku aadan siyaasadda iyo loolanka kala dhexeeya rooble, halka keliya lagu baahiyo aragtiyada dhexdhexaadka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ayaana dhowr jeer lagula taliyey inuu weeraro warbaahinta dowladda, hase yeeshee waxa uu diiday inuu qaado tallaabadaasi maadaama ay uga sii dari karto xiisadda taagan. Khilaafka farmaajo ee rooble ayaana hoos u dhacay xilli ay soo fargelisa dowladda Qatar oo ayada lala xiriirinayo inay saaxiib dowla tahay. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday si rasmi ahna looma oga in safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta rooble ee dalkaasi Qatar uu ku tagay uu si buuxda u soo afjari doono khilaafka siyaasadeed ee labada hogaamiye. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa ay ganaax ku soo rogeen urur uu hogaamiyo madaxweyne Dani. Guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ganaax ku riday urur siyaasadeedka ka ah oo lagu helay in uu ku xadgudbay xeerarka doorashada qodobada 22-aad iyo 23-aad iyo jadwalka guddiga u dejiyey ololaha ururada. Ururka ka ah oo uu gudoomiyaha ka yahay madaxweynaha Puntland ayaa olole doorasho qabsadeen maalin aan ahayn maalinkii loo asteeyey. Ururka ayaa lagu helay inay maalin uusan lahayn isku soo bax uu sameeyey, waxaana lagu ganaaxay lacag dhan $1,000 iyo in uu tuuladii ay ka sameeyeen banaabaxa aysan mar dambe ka sameyn karin isku soo baxyo. Si kastaba, guddiga ku meel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu si weyn isha ugu hayaa ururada kala duwan ee laga hirgeliye deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu soo saaray amaro lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed. Laakiin lama oga in ururkan uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Dani uu hogaansami doonaan ganaaxyada ku dhacay. Halka dulida awoodayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee galmudugna waxa ay shaqadii ka ceyrisay mas-uul taageeray Ahlu Sunna, halka qoor-qoorna uu magacaabay guddi cusub. Adaba muxuu yahay ujeedada guddigaas? Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha magaalada Dhuuse Mareeb ee gobolka Galgaduud aana duqa caasimada Galmudug, moodane Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa xilkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Mareer Guura ee Galmudug. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore u sheegay inuu ku biiray garabka Ahlu Sunna war jamaaca ay dhowaan la wareegay deegaanka ka tirsan Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Mareer Guura ee Galmudug xilkana laga qaaday ayaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Caali Xaalane, wuxuuna dhowaan ku biiray Ahlu Sunna war jamaaca. Dhinaca kale, madaxweynaha Dowlad Goboleedyada Galmudug moodane Axmed Cabdi Kaari oo qoor-qoor ayaa magacaabay guddi cusub oo ka soo xulay golihiisa wasiirada, waxaana horkici doona madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan daadejinta adeega dowladda hoose sida lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska qoor-qoor. Sidoo kale waxaa warqadan lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid baahida loo qabo
in hoos loo daadajiyo adeegyada maamulka ee dowladda hoose. Qoor ayaana sidoo kale amray hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug inay la shaqeeyaan guddigan cusub oo uu magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee maamulka galmudug inay la shaqeeyaan guddigani si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, ayuu yiri madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor. Haddaba markaanu eegno xubnaha magacyada guddigani uu magacaabay, qoorqoor ayaa waxay kaliyiin kow axmed xasan cali, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug, guddoomiye ku-xigeen ayuu ka yahay guddigan, labo farcaan cali maxamuud wasiirka maaliyadda galmudug, saddex maxamed xaashi dhoore wasiirka wasaaradda waxbarashada, afar cabdiweli cabdullaahi jaamac wasiirka wasaaradda caafimaadka, shan cabdinaasir geele cilmi wasiirka wasaaradda qorsheynta, lix maxamuud cabdi axmed kaarshe wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta, toddoba axmed caasir dhiblaawe wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, sideed saciid ziyaad shirwac wasiirka wasaaradda bay-ada, toban yaxya xasan xiish wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, kow iyo toban ubax xuseen dhiblaawe wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ugu dambeyn wareegtadan ayaa lagu sheegay in xeerkan uu dhaqangelayo isla maanta maadaama uu saxiixay madaxweynaha. Si kastaba, magacaabista guddigan cusub ayaana ku soo aadaysa xilli haatan galmudug ee ka taagan tahay xiisad dagaal oo ka dhalatay dib u soo rogaal celinta ahlusunna. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa ma nin Soomaali ah baa fuliyay dilka xildhibaan UK ah oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Booliska UK ayaa fal argagixisa ah u aqoonsaday dilka loo geystay xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaas oo lagu magacaabi jiray Sir David Ames, kaas oo dilkiisa loo adeegsaday toore. David ayaa dhowr jeer lagu dhuftay tooreeda xilli uu jimcihii ku sugnaa magaalo ka tirsan gobolka Essex oo ah halka laga soo doorto. Taliska booliska magaaladaas ayaana sheegeen in falkan ay suurtagal tahay inuu salka ku hayo argagixisnimo. Nin 25 jira oo British ah ayaa lagu xiray goobta isagoo loo haysto tuhunka ku aadan falka dilka. Booliskuna waxa ay sheegeen inaysan cid kale u raadinayn in mas-uuliyadda falkaasi dhimashada sababay. Booliska ayaa qeyb ka mid ah baaritaankooda hadda ku baaray laba goobood oo ku yaala magaalada London, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxa ay boolisku aaminsan yihiin in ninkaasi uu keligiisa ku dhaqaaqay ficilka, balse ay weli wadaan baaritaano la xiriira sababaha keena dhacdadaasi. Ninka la tuusan yahay ayaa ku xiran gobolka uu falku ka dhacay, sida ay boolisku sheegeen. Xubno ka tirsan dowladda ayaa BBC-da waxay u sheegeen in nin heysta dhalashada Britain uu falkaasi u xiran yahay oo u muuqda inuu asal ahaan yahay Soomaali. Ciidamo hubeysan ayaan isku gadaamay goobta lagu dilay xildhibaanka. Sir David oo 69 jira, baarlamankana ku matalayay deegaanka baarlamaanka ee Southern West, ayaa kulan la lahaa dadka soo doortay isagoona kala hadlaya waxyaabaha ay u baahan yihiin. xildhibaankan iyo dadkiisa ayaa jimcihii ku shirayay meel kaniisada markii la weerarayay abaara 12:05 ee xilliga saacadda UK. Taliyaha booliska gobolkaas ayaana sheegay in Sir David uu si sahlan u gudanayo waajibaadkiisa markii uu naftiisa weynayay. Booliska ka howlgala magaalada uu falku ka dhacay ayaana sheegay in ciidankooda la dagaalanka argagixisada ay ku hoolan yihiin baaritaanka, iyagoona kaashanaya quwara ka socda qeybta howlgallada khaaska ee magacooda loo soo gaabiyo ERSOU-da. Saraakiisha ayaa ka codsanaya dadweynaha inay la soo wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhacdadaasi, iyagoona si gaar ahna dalbaday inay la soo xiriiraan dadka haya muuqaalada CCTV-ga ama noocyada kale ee duuba falalka. Markii uu weerarku dhacay kadib, wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi ayaa ka codsaday dhammaan laamaha amniga booliska inay dib u eegis ku sameeyaan xaqiijinta amniga xildhibaanada, tallaabadaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadaan. Mrs. Bettel ayaa sheegtay in dilkaasi uu ahaa weerar argagax daro ah oo lagu qaaday dimuqraadiyadda, iyadoona intaasi ku dartay in su'aalo sax ah la iska weydiiyo amniga dadka shacabka matala. Sir David waxa uu xildhibaan ahaa tan iyo sanadkii 1983, waxa uuna ahaa aabba dhalay 5 caruura. Waa xildhibaankii labaad ee isagoo baarlamaanka ka tirsan la dilo. 5 sano ee lasoo dhaafay gudahooda, sanadkii 2016 ayaa la dilay Joe oo aheyd xildhibaanad ka tirsan xisbiga shaqaalaha.
Raysal Wasaare Boris Johnson ayaana xildhibaanka la dilay ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka ugu naxariista badan, uguna wanaagsan, uguna macquulsan dhinaca siyaasadda. Afhayeenka aqalka baarlamaanka dalkaas ayaana BBC da u sheegtay in booliisku ay la xiriirayaan dhammaan xildhibaanada si ay u hubiyaan amnigooda ayna dib u xaqiijinayaan nabadgelyadooda. Kadib dilka loo geystay xildhibaan Sir David waxa uu sheegay in isaga qudhiisa si caadi ah u gutay waajibaadkiisa ku aadanaa la kulanka dadka ku dhaqan deegaanka baarlamaanka laga soo doortay, isagoona intaas ku daray inay muhiim tahay in xildhibaanada oo dhan ay sii wadaan xiriirka kala dhexeeya dadkooda. Waa inaan xaqiijino in dimuqraadiyadu ay sii jirto dhacdada kadib, ayuu yiri. Balse xildhibaanka xisbiga talada ayaa ee Tobias ayaa u sheegay BBC-da inuu soo jeedin lahaa in xildhibaanada ay joojiyaan kulamada voolka voolka ah oo ay la yeelanayaan shacabka ku sugan deegaanada wixii ka dambeeyay dilka tooreeda ah ee loo adeegsaday Sir David. Waxaad kulamo ku qabsan kartaan Zoomka, waxaad xitaa hoolo aad u weyn ka fulin kartaan telefoonka, ayuu yiri. Dhanka kale, gabadh la dhalatay xildhibaan hore loo dilay oo ku dheeda ah xildhibaanad ayaa sheegtay in seegeeda uu ka codsaday in xilka iska casisho kadib dilka Sir David. Haddaba kumuu ahaa Sir David Ames? Ku dhowaad 40 sano ayuu ahaa siyaasi u taagan xisbiga casraaca ah ee talada haya, waxa uuna baarlamaanka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 1983-kii. Baarlamaanka wuxuu ku soo galay inuu noqdo xildhibaanka bisildoon. Kursiga waxa uu la wareegay sanadkii 1992-kii, balse waxa uu wareegay deegaan baarlamaaneedka ku dhow ee soo santi westi, kaas oo uu ka soo baxay doorashadii ka dhacday 1997-kii. Ninkan oo ku soo barbaaray diinta Roman Catholic waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa siyaasi u janjeera dhinaca bulshada. Waxa uuna caan ku ahaa dadaalka ugu jiray taageeridda ololaha ka dhanka ilmaha la iska soo xaaqo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xoojinta xanaanada xayawaanka. Waxyaabaha kale ee lagu bartay waxaa ka mid ahaa inuu hormuud u noqday gobolka laga soo doortay, hooshiisana waxa ay qayb ka ahayd in uu u horseeday darajada magaalanimada. Dhanka kale, waxaa iska soo daba dhacayay tacsida loo diray qoyska Sir David oo ka imaanaysa siyaasiinta u badan deegaankiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson ayaa ku ammaanay xildhibaanka la dilay inuu indhaha sharciyeedyo aad u badan uu hirgeliyey si loogu caawiyo dadka nugul, isagoona intaasi ku daray, maanta waxaan weynay nin fiican oo u adeegi jiray shacabka iyo saaxiib aan jecleen oo sidoo kale shaqo naga dhexaysay. Baadariga deegaanka lagu dilay xildhibaankan ayaa Sir David ku qeexay nin aad iyo aad u wanaagsan, kuna ficnaa diintiisa, saaxiibna la ahaa dhammaan dadka. Waxa uu dhintay isagoo shaasi lafteeda dhexda uga jira, taasina waa arrin xusid mudan. Waxa uu geeriyooday isagoo u adeegaya shacabka, ayuu yiri. Baadarigan ayaana gelinkii dambe ee jimciyo hogaamiyey dadweyne maamuus u sameeyay Sir David, isagoona ku naaneysay Master Azoo Zendi. Gudoomiyaha maamulka gobolkaasi ayaana sheegay in Sir David uu ahaa nin aad u wanaagsan, xildhibaan shaqo badan u hayay deegaankiisa, qof walbana uu adeegay. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ayaa sheegay inay u ahayd maalin madow oo naxdin leh, isagoona intaasi ku daray in waddanka uu horey sidaan oo kale u dareemay markii la dilay Joe Kakis. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagaynta Warkii. Oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadaa nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saari janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu wayla. Wararkii warbixinada 24 saacadood halkan ku baahino aragtidiin halkoosa nagu reeba muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka wararka janalka dabagalka wararka.